warar kala duwan ayaa kasoo <muchas> baxaya dagaal culus oo u dhexeeya al-shabaab iyo ciidanka dowladda oo haatan kasocda duleedka koonfuridee degmada xarardheere ee katirsan gobolka mudug ee bartamaha dalka dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ah ay weerar culus ku qaadeen saldhiga ay ku sugnaayeen al-shabaab هالكأس كي يالهالكاس وحنح يكدب تقال طوسها ورح يلعب درينا سراكيش وهذا الشيء إذا ما ذهنت أيا شاعك قادن ويرك يعني ققادن لبديك إنه هو سيماد مقال حياة كحرف ليره هالكاس يسكو روسنا يين حبنا كتر سنوات واسيس هذا الكونيجان إذاك السراكيش يا أنت أسو إنه حبنا هالويري قرشين يين إنه ويرك سوق قادن بس إيش كهر تجين كدي بحق إيه كهله ندق waxaa saraakiishu ay ku tilmaameen in howlgalkaasi khasaare culus ay gaarsiiyeen al-shabaab islamarkaanaay la wareegeen mid kamid a deegaanada ay weerareen xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan waxaana wili dhaqdhaqaaqyo iskasoo horjeeda laga dareemayaa duuleedka xaradheere iyadoo labadi dhinac ay helayaan gurmadyo dhanka kale ma jira ilaao hadda wax hadal ah ka soo baxay dhinaca al-shabaab ku aadan dagaalka ay guulaha ka sheegteen ciidanka dowlada soomaaliya maalin ka hor ayay ahayd markii sidaanoo kale ciidamada huwanta ee weerar xubno ka tirsan al-shabaab kusugnaa deegaanka ceel qaboowe ee sodon kilomiter dhanka koofureed ka xigta degmada xarardheere gobolka mudug waxaana halkaas lagu dilay ilaayo lixdan xubnood dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in howlgalkaasay kusoo furtay hubfara badan iyo rasaas iyo gaadiid loo waday